بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحلقة ديني سدحية طبنات سؤاليه فيسبوك ونمانتنا كسوة قادم دونه دوري طبن سؤالات وكلا دون سؤال شوه الرئيسي وسؤال دير لكن نحر كذو حوية قنانت كذو هي أذو قفكن الله الشقية سو الشقاله سو يددك هي أدو الشقية سوقع تقن دراس كماه هي أداسي وحي قرطا عرطانا بيه يلهين أما هدي ليهين أن لتشوغين سوق رأي لغيري كذو حي سوق رأي عرر عبوديه يدد لتشوغان أما متكوت والله قد نغيين أن بيه يلهين أما أني لتشوغين iyadoo sabab looga dhigayo waa dad iska dan yara arintaas ma banaan tahay beenta la sheegayo musuqmaasuqaas jawaabtu waa maya xoolaha dadka bixinaya ee iska leh ama shaqsi ha noqdo ama shirkad ha noqdaan ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto cidday ugu talagaleen ayaa mudan in la siiyo qofkii shaqo loo dirsado إلا إرادة المانتا هي شروط داله سوقرنا وحا واجب كو وحو كو قادنا يا حلال كو نقونا يا إن وحي الله ديري او إراليو سوقر وحي وكهلو هدبا إن تي لغا بين شيغو وعرورا نقونا هنا قوم ويا لا يراهدو كو بيه ويا له منا مالا هلا يراهدو كو لا تشوغا لا ما تشوغان لا يراهداي wixii lagu qaata waa xaraam ama caruur iyo qoyskooda ha ku qaataan ama cid qandaraas soo qaadatay ha ku qaadato ama qof shaqaale ka hooseeya ha ku qaato shaqadaasi waa xaraam in waxaa la sameeyo musuqmaasuqaya beenta laga shaqeeyo in wax lagu helana waa xaraam dadku ilaahay ka baqaan risqa xalaasha qof walba dhimaan ma jira isagoon risq ilaahay qoray cunine yaan soomaalidu waxay tiri waa baahantahay baktiga looma cuno همجان طلب كأدوية ذي الرهادين ترزي قاسي إن الحاران إن قلين خير الله ينسيه سيد كلا بعد حولي هاي قف كأوت تقدت كوا حشاك شاك فعالية يكوا كتاب بدر الرجع ومسلا فعل كي قيبة كمدة قف كاس حكم كي سمحوية قف كاس وحى وسمي يي وحيا بنبي قالوا على سلام كفركم مجابي وي لا والله بضبع tegitaanka hadduu iska tegitaan yahay uu iska ogaanayana wuxuu noqonayaa lam tuqbal lahu salaatun arbaciina yowman afartan maalmood salaad laga aqbali maayo haddii uba rumaysto oo siday u rumeeyeen u rumeeyana nabigu calayhi salaam wuxuu yihi faqad kafara bima unzila calaa muxamed wixii nabi waxaa lagu soo dejiyey sal alay wasalam qof ku kufriyey wey arrintaas waxay tilmaamaysaa inay xaaraam tahay oo aanay bannaanayn in dadka loo tago wax sheegaya cilmul qaybka sheeganaya ama shayaatiinta la shaqaysanaya taasi waa xukunka guud qof gaarihi markii uu u tago waxay baahan tahay shuruudii uu xukunka ku qaadan lahaa wax cudurdaara ma leeyahay mise ma laha xaalad gaaro mucayanka iyo qofka gaarka loo xukumay leedahay laakiin xukunka waxa uu sameeyey guudi sidaa way su-aasha saddexaad qofku waxayna soo weydiinayaa waa qof dumara waxay leedahay uur laba biloodaan leeyahay dhiig baana iga imanaya dhakhaatiir baan u tegay ilma soo dilmayna maaha dhiig caada ana maaha maxaan ka sameeyaa salaadihii dhiiggaa iga imanaya dhiiggaas wuxuu noqonayaa dhiig damu fasaadin ama damu istixaada dhiig furan buu noqonayaa xukunkiisu xukunkiisuna waa najaaso weysadana wuu jabiyaa jirka meeyo dharka meel kasta uu gaarana in laga dhaqa weeye markii salaad la tukanayo weysadana in la weysaysta wey haddii uu gabadha ku badan yahay duurka iyo casarkana way isku dhoweyn kartaa oo duurka aakhirka intay dib u dhigto bay waqtiyada daqiiqadaha ugu dambeeya intay u weysaysatay duurka tukan si marka ay tukatay casarku soo galayba ay casarkiina u raaciso maqribkii cishahana sidaasoo kale yeeli subaxana gaar buu noqonayaa saana way samayn kartaa laakiin salaad kasteeda ama laba hayso raas ugu dhoweyso ama mid mid ha u tukatee
waqtiga la gaaro waa la iska daahirin waana la weyse qaadan salaadana way tukan soonkeedana way soomi haddii uu soon sunna ay soomayso ama qadaa ama uu ramadaanba kusoo beegmo way soomi karto. Sahilka afraad waa qof dukaan ka shaqeeya, wuxuu leeyahay alaab baa lay dhibay oo iibi baa laygu yiri, qadar go-an iyo qiimo go-anna waa la ii sheego, intaa ku gad baa laygu yiri. Intii ka badan baan ku gaday, qofkii alaabta lahaana ma oga oo uma sheegin. Lacagtaasi iyo waxaasi xaaraan miyay igu tahay buu leeyahay. Mas'aladaasi laba xaaladood xalaal bay u tahay qofkaasi inuu waxa dheeraadka qaato, wixii ka baxsanna xalaalu maaha. Xaaladda koowaad, haddii layidhi qiimaha ku gad, wixii ka badaneed ku heshaana adaa iska leh, annagu intaasaan rabnaa. Haddii sidaa cad loogu sheegay iyo ogolaanshaha hore uu ka haysto oo si cad loogu sheegay intii ka dheeraadee isku gada isagaa iska leh, idan horuuna haystaa wixii intaa ka badan inuu qaato. Haddii aan la dhihin, afka laga dhihin, xaaladda labaad weeye, laakiin suuqa dhaqanka ka jiree curfiga uu sidaa yahay oo sidaa lagu wada macaamilo ay ka dhigan tahay dadkii hantidii iyo dukaankmiyo badeecadda lahaa inay og yihiin intaa kula xisaabtamayaan, wixii ka badanna ay caadi tahay lagu helo qofka haya inuu qaatana, iyadana waa u bannaanta almacruufu curfan kalmashruuti shartan bay noqonaysaa. Wixii aan labada ahayn, badeecaddan milkigeeda qofkii lahaa ayaa iska leh wixii lagu gado, qasabna ma aha beeca sixiddiisa inuu og yahay. Marba hadduu ku wakiishay, wakiilku wuxuu wakiil wa yahay qofka uu matalayo, wixii dantiisa iyo wanaag maslaxad ugu jirta inuu ka shaqeeyo. In qiimihii ka badan lagu gadana inta dan iyo maslaxa ugu jirta. Marka qofkii xoolahan lahaa ee lacagta inta kale lahaabaa intan dheeraadkaana iska leh, haddii aanay labada xaalay hore midnaana ahayn. Su-aasha shanaadii, qofkii la soo weydiiyey wuxuu leeyahay gabaran qaraabanahay baa meel telefoon dukaan deyn kaga qaadatay, mudda inay ku bixisa ahayd, way ka guurtay waddankii, muddadii waa la dhaafay, lacagtii way badatay, ribo badan baa fuushay maadaama ay waqtigay ku ballameen ku bixin weyday. Hadda arrintii inaan xallinoon bixinaan rabnaa, lacagtaa ribada ma nalagu leeyahay? Jawaabtu waa maya. Sharciya diin ahaan laydinkuma laha qadarka ribada bixinteeda. Qadarka asalkii deynta ahaana waa xaq bini aadam ay waajib tahay ama joog waddanka ama ka guure inaad iska bixiso. Taasi waa inta xaq lagugu leeyahay. Wixii ka soo haray waxaa weeye, haddii aad bixin weydo inaad horta heshiiska noocaasa la gala khalad bay ahayd, laakiin haddana way dhacdaa iyadoon heshiiska la gelin oo ribaan bixinba la dhihin inay iska badata lacagtii koronto iyo biyo la bixin waayey baaba iska dallacanta. Haddii uu qofku diidi karo awood u leeyahay, ha iska diido. Hadduusan awoodi karin oo dhibka weyn ka soo gaarayana, ha iska bixiyo. Dembiga cidda qaadanaysa iskale. Markaasoo kale baabu daruuraad iyo ikraaha waxa macnawiga ah iyo waxa lamidka ay galaysaa. Marka uu iska bixin karaa haddii dhibka weyn ka soo gaarayo oo awood iyo itaal uu ku diida uunan lahayn. Sahilka lixaad wuxuu leeyahay, dukaan baan leeyahay laakiin badeecadda ii taalla oo dhan waa deyn. Magac ahaan baan u leeyahay, badeecadda ii taallana waa deyn. Marka dee intaasoo sanana waan hayaaye sakada seen uga bixiyaa. Xoolaha badeecadda lagu ganacsanayo markay ganacsiga bilowgiisa sanad ka soo wareego ayaa la xisaabiyaa. Waxa la xisaabiyay saddex baa la isku daraa. Wixii aad badeecad beeca aad hayso, wixii lacag kaash aad haysa ama akownka kugu jiro ama jaabka ku jiro ama maqalka kugu jiro, deynta aad rajada ka qabto inaad helayso, saddexdaasaa la isku daraa inta ay noqoto. Waxaa laga gooyaa wixii deyna ee lagugu leeyahay. Baaqiga soo haray haddii uu zaka gaaray, boqolkiiba laba iyo badh baa laga bixiyaa. Hadduunan zaka gaarinna, dee waxaba laguma laha. Sanad walba saasaa loo xisaabiyaa qadarka deynta ku aadani zaka laguma laha. Sahilka toddobaad wuxuu leeyahay,
waxaa jira nin ragga wax ka dayda dad badan wax ku sameeyeen waan haynaa qofka xukunkiisu muxuu yahay xukunkan xukunku waa masalada waa xukmu liwaad nabigana waxaa ka sugan sala alay wasalam markii turuqda la isu geeyo man wajadtumuhu yacmalu camala qowmi luutin faqtuluu lfaacil waalmafcuula bih kan samaynaya iyo kii raalli ku noqday in lagu sameeyaba dil weeye xukunkooda asaxu lqowlayn marka waxaa weeye inuu xukunkiisu dil yahay ama horey ha usoo guursado ama yaanu soo guursanin inkastoo asxaabta iyada shaaficiyadu ay qabaan in xukmu zina la siiyo oo la eego ma qof horey u guursaday baa mise maaha laakiin daahirka axaadiista cumuumkeeda zinada kala qaaday kuwa liwaadkuse ma kala qaadin qofka xukunkiisu xukun ahaan waa dil laakiin dee waxaa xukunka waa inuu joogo meel ciddii fulinaysay iyo jihadii xaqa u lahayd inay fuliso iyo fitan ka weyn inay ka dhashaan aamin laga yahay in la joogo wey taasi waa shuruudda cidda fulinaysa laakiin liwaadka xukunkiisu haddii qofkii ku cadaata ama u qirtaa markhaatiya loo helo mujarad dacwa iyo ku sheegasho keliya ma ahane shuruuddeedii la mariyaay xukunkiisu dil waayo saailka toddobaad sideedaad baan leehay wuxuuna weydiinayaa caruurta luntay in masaajidda laga naadiya laga baafiyo diintu maxay ka qabtaa dabcan su-aasha waxaa keenaya baadida xoolaha masaajidda in laga baafiya lama ogola nabiga inaana diiday sala allahu caleyhi wasalam oo qofkii baadi ka baafinaya masaajkaad aragtaan ilaahay kuma siiya dhaha masaajidda xoolo in laga baafiya looma dhisin sidaasaa nabigeena ka sugan sala allahu alayhi wasalam masaajidda haddaba dadka qofka lumay ma wuxuu la xukun yahay xoolaha baadidooda halkaa masale khilaaf ku jiro oy fuqahadeennu ku kala aragti duwan yihiin aniga waxaa ila saxan in baadida laga hadlay axaadiistu ay ka hadleen ay tahay baadida xoolaha oo dadku ayna soo gelaynin curfiga carabta iyo isticmaalkoodiina qofka lumay baadi looma isticmaali jirin axaadiista nusuusta intaan arkayna intaan ka xasuusto baadida ay ka hadlayaan iyo ereyga baadida waxa loo isticmaalayaay ma aha dadka ee xoolaha wey saas darteed maadaama qofka baahidiisii laga naadiyo masaajidda isagii laftiisii lumitaankiisu xukunkii nahyiga ma soo gelayee ibaaxadii iyo banaanaanshihii asalka ahaa inuu ku baaqi noqonaya qowlka baa aniga ila xoog badan oo ila raajixsan sahiilka sagaalaad wuxuu leeyahay sakada geela waxaa lamid a xoolaha nool lood iyo arige inta la qiimeeya lacag ma lagu bixin karaa jawaabta asalku waa maya xooluhu sidoo markii maal laga zakaynayo asal ahaan zakada waxaa iska leh dadka masaakiinta ee mudan ee baahan ee maalku halka uu jooga jooga xoolaha nooli dad xoolo dhaqata ay dhex joogaan dadka xoolo dhaqatadee aagga ka dhow intooda mudan ee masaakiin iyo dad baahani ay ku jiraan ayaa maalkan fiirsanaya oo sakadiisana mudan saas asalkeeda loogu talagalay dadka lacagta ku ganacsadana lacagaha dadka ka agadhow baa zakadooda la siiyaa dadka xoolaha nool lehna xoolaha nool dadka ka agadhow baa zakadooda la siiyaa tukhadu min aqniyaaihim fatradu fii fuqaraaihim waxay saxaabada qaar ka mida ku fasireen halkii laga qaaday baa lagu bixinayaa eeriyada iyo deegaankii laga qaaday mar hadday sidaas tahay xoolaha nool asalku waa in lagu bixiyaa xoolo nool laakiin hadday cudurtooday suurageli weydo oo qofku xoolihii zakadii inuu ka bixiyo ay noqoto xoolihiina ayna suuragal u ahayn inuu haleelaay xilliga daruuraadku bedelka wixii suuragalaa la qaata waajibka shariicaduna hadba awoodiiyo intii qadarkii la karo ayaa waajiba sahiilka tobnaad wuxuu leeyahay waa qof dumara ninkaygii baan ku iri bay leedahay waxaad iga tahay aabbahay oo kaleeto markii dammaanii furcirina adigaaba isfuray buu yiri waana ka xijaabtaa arrintaa maxaan sameeyaa arrintaasi dihaarkii sharciga maaha dihaarka hooyadii baad iga tahay aabbahay baad iga tahay walaalka iyo walaashay baad iga tahay waa marka ninku yidhaahday axkaamtaasu dhalataa haweenku iyagu sayna talaaqa wax u furi karin oon dalqada gacantooda ugu jirin dihaarkuna gacantooda kuma jiro dihaarkuna wax badan axkaamta talaaqu qaybo badan la wadaagaa
مرضي سداس تهي قويسكي حارانك مكالاها ننكان انو فرا واجب كماها ننكو هدو سدا فرين وقاعتين وادا اس فرايب وكو يرين فرنين ماها كدب قبردو نمحالاق الربا حكم كادو حكم كي كفارة يمين كواي حكم الكفارة ويوحي لمتهي دي حاران باديغتا تحريم كان يوحا صحة راجح لا هانيغا إن حكم كفارة اليمين وقاضن أيوه سيدا ظاهر قولي تعالى يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد فرض الله تحلة أيمانكم حرام بيغي هيدي تحريم كيبا أيمان لغا دار كفارة اليمين طوان مسكين هالمر لقوديو أما وحي الأرأي كتكن كرانو عورو أسطورة يلوغادو أما هدي انتا نقالهانا لأوودين سدح مال مولا الصومو كبردو حسامايسو سألقا كوي تمنى دو حووي دينا يا وحان لي وحيلي وحان شغوادنا كاكيليا كارك عافماتك عايمسك انا شاي افلي انا شاي افلي رادو دين تم حيكا قبتا جوابتو وابنانيا كتا هي ادى عافماتكو هي الدولة دولادة دادك ان لغو تاكولا يا لغو نقالا يا لو حسوق دردران لغو تلقالي هي ادقا ناسي يا بزنس اسامايسا ماها صدرت هو تأمينك يا عايمسك اسكاشتا دا او كالاتاه وبنان يهي نوع تعاونيغا ام اجتماعيغي يلي رهدوي سايلكا لبيا طبناد وحووي دينيا اولي يهي كيورا كيكو يطبناد هدوها كان وحولي يهي وحوكاها ليا مغالا دا مقدشة جامعا دا هكتشيرو سؤال كوي دينيا وحولي ارضي دا وحالاقا قادا لعق لعقتي هداد وقتيغي لسو داهدو جناح بالا إسا سارا تسالام حولي شنبقول هدايا هاي سميستركي ووات كالاسو داهداي شنبقول يو كنتم بالاقاق ديغايا هداد وي ديسان وحالي لواد لسو داهداي مكا جامعا دا دالبان إسينا هشيس كاواد وغيد عرنتو سيدا إنايتا مكا لعقتا جناحا محي دينتو كاقبتا مسالة جناحا هي هدو قفقو وقتيغي اللي اسكوغا كوب بحين وايو عذر دار شرعيانا ويالان وايو إن لقنا حوي بنانتا لكن جامعة دوني قادة ما بنانا سي قف كان لاغو كلفو أو لاغو قصبينو حقي ودادك كله شي يسكبح يوا لقنا حكرا عقوبات كي يقناحونا وعمرد عقابته ومطل الغني واي قف وحيستو ورورياتيي إن وحلقا شاقو إن لعقابو ويبنانتا يبا نبي كسوغان صلى الله عليه وسلم مرد يحل عرضه وعقوبة توته عقوبة الله عقابه يو جناح بين نقون كرتها نقاله جناح نقاله أنا قف حول وقت جود كبحين واي ولا قل وقص بيو إن حول اللي هو جناحنا نبي جناح سر وكيز كذا لا قف كي بحين واي فإن أخذوها وشطر مالي عزمة من عزمات ربنا عقوبتنا مال نقاله وين نقون كرتها صدرت جناح وهالكاس وكيمان إياه قفكي ولا جناح كرا لكن وحا جناح كسو بحيا جامعادو هدي قادات الربا واي واي مسالة جناح من نقونه وقتي ودب دغاي ولا عكو كره دبي نقونيسا جناح سي وحا لو تلاغلا صندوق خيري اه او ددكا باهن يا مساكينتي لاغو بخيو جامعادو نا مغا يا ماموس اينا كرادينين وا سيده اسلاميك بنكيادا اسلاميغا لاغو سميهو يا فتاوى العلماء كيرهدين سألك صدح يتبنات وحينا ويدينا يا سؤالة هيا ذي وحيد دقنت هاي ودول دولة ذي وحينا كسام ويساتي قناعسي والله عقب ذنبا كسو قشا ملكا محون نقونا يا حكم كادو ما دام الولاينا لهين كو قناعسان ايسو للكا قفك اوسان لهين هانتي ذا قودة ينو دستو إيا إذن لاننو كو قناعسا ذا منا ما بنانا اللهم إنا قفك ضرورة أي قبصته أي هانتي ذا عامك أو بنانان لهيد ماهاني حديث أي دعاده إنو كو قناع صادو وحوسكب بحين أي أجرة المثل إيا ذا أوكالي ويحي لغو كرين لها بيه تهي إنو دانتا قودية دولة دا أشبه هدي دعاده سيدا صومالي وكالاتيو ودان كي هانتي ذي قود يدلك قود إن لديسو دولكنا دولة دا إسكالي لسمهانا قفكا إسكالي karaana deba dhacda Soomaaliya oo kale dawladdu wax kale hagaysa ama dhuliyo xuquuq dadka u ilaalinaysa aanay jirin marka laba khiyaar labadaba waa lagu heshiin kara in dhulki la qiimeeyo
qiimihiisina dawladda loo celiyo dadkuna saa dhulkii ay ku yeeshaan oo sanduuq iyo hantidii guud ay ku noqdo dhulkii qiimihiisi iyo inta dhismihii la qiimeeyo in dhismihii qiimihiisii qofkii loo celiyo dawladduna sidaa dhismihii ay kula wareegto iyo dhulkiiba ku wada yeelato waxaan ku talin lahaa gaar ahaan soomaaliya oo muddo dheer aanay dawlad ka jirin dadkuna dhul iyo dhismaba ay u baahnaayeen in labadaa kii fudud la sameeyo si guud ama xaalad walbaba gaarkeeda inta loo qiimeeyo ama dawladda dhulka qiimihiisa loo celiyo ama dawladdu dadka dhismaha qiimihiisii ay u celiso arrintaasina waxay ka dhigan tahay inaan hantidii guudna cid gaar u dhunsanin hantidii gaarka dadka ay u lahaayeen ee danta iyo duruuftu keentayna aan si bilaasha loo duminin salaylka 14-aad wuxuuna weydiinayaa akownbuu banki ku leeyahay lacag buu dhigtaa lacag baa soo fuusha oo loogu soo daraa lacagtaa maxaan ka sameeyaa buu leh dabcan akownadan caadigii isaga socda bangiyadu lacag bay ku soo daraan lacagahana badanaa ribo wey lacagtaa ribada ah ee qofkaa lagu soo daray inuu ka qaado oo masaakiinta iyo dadka baahin siyaa u bannaan mar waliba hadduu akownkii lahaanayo hadday kusii jirto marka dambe badato naf iyo shaydaan baa la xiriiro inuu ka maarmi waayo oo naftu diidaa laga yaaba oo ama ay si ugu lunto un isagoo ay ishalmaansan ama duruuf maraya saa darteed qofkaasoo kale wuxuu samee xa la sameeyaa qadarka aada ku aragtay xisaabta inay ku soo dhacday baa inta la saara ama jeebkaaga laga bixiyo iyadoo t inay tahay lagu talagelayo baa danta guud iyo inta baahan lagu bixiyaayoo la siiya sahilka 15-aad waa isla bangiyada wuxuu leeyay bangi baan tegay muraabaxaan rabay inaan dalbado heshiiska la yidhaahdo waraaq baa la isoo siiyo shuruudo ku qoran yihiin laba shardi baan ka shakiyo mugdi iga galay mid wuxuu leeyay waa inaad kan furataa oo muddo dhaqdhaqaaqaa 30 maalmood dhaqdhaqaaqiisa la eega ta kalena waxaa la yidhi waa inaad $10 bixisaa oo khidmadda la qabanaya iyo shaqada la qabanaya ku saabsan arrintaasuu rabaa diintu maxay ka qabtaa arrintaa labadaa midna dhib ma laha inaad akown furatahay waxaa la eegayaa xoolaa deyn ku qaadan doontaa dhaqdhaqaaqa waxa ku soo galaya waxa kaa baxa qof awood dhaqaale u leh ma tahay oo iska bixin karaa lagugu qiimeynaya xoolana lagama qaadanayo qofkana xoolahaaga gaarka iyo inaad bixin karta ma oga waa arrin ay u bannaantahay bankigu inuu ku xaqiijiyo inaad awood leedahay inaad iska bixiso markii dakhliga kusoo gala la eego shardiga labaadi haddii $10 tahay kharashaad baa baxaya markii arrintan la sameynayo adigaa badeecad deyn ku gadanaya fayl baa la furaya qof baa ka shaqaynaya korontaa ku baxaysa waraaqaa la daabacaya intaasoo dhan waxaa laga yaabaa telefoonna in la diraa dhici karta qofkaa shaqaynayana bilaash maaha intaa kalena kharash maaha kharash la-aan maaha haddii kharashkii dhacdo kasta gaar looma qiimeyn kare inta laysku soo celceliyey isku celceliska intaa ay noqoto oo wixii baxayay tahay dhibaato ma laha waa la dhiibi karaa hadday hadhow iyagu wax qariyaan oy ku hoosgeliyaanna aduu dembi kuma lihid wixii ay ka been sheegaan iyagaa dembigeeda iska leh sahilka 16-aad wuxuu leeyahay dumarku markay uur leeyihiin ay bisha 9-aad gaaraan way ducaystaan magac kastaba ha loo bixiyo marka diintu ama madax shub ha la yidhaahdo ama wax kale ma bidca masaladaasi hadba xaaladda ay tahay iyo qofku wuxuu kaga tala gashan yahay bay ku xiranta guud ahaan qofku markuu xaalad dareemayo inuu sadaqa la baxo iyo inuu ducaysto iyo dadka ii duceeya inuu yidhaahdo intaba asal ahaan way bannaanta haddii uun gabadhu markay fool maraysana xaalad adagoo geeriya nolol udhexaysay maraan xamalat ummuhu kurhan oo wadacadhu kurhan markay uur ku hasidayna dhib buu ku ahaa dhalmadeediina dhalmadii ilmahana dhib badan bay kala kulantay in ilaahay dhibkaa u fududeeyo hadday isaga ducaysto qofku ama 8 ha ku aado ama 7 ha ku aado ama 9 ha ku aado ama 6 ha ku aado ama tan xilligay dooniba ha ku aadee inuu qofku ducaysto ilaahay barya dadnii duceeya dhaho ama sadaqa la baxay way banaanta laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhib ka yimaado haddii wax kale ka dhasho oo la yidhaahdo haddaad sadaqadaa bixin weydo ama xilligaa ducaysan weydo
أما سقاليسي يا مدح شوكي أتكتكتو بلايا كودي هدي عقيدة سيدا سكوسا ليسانتا هاي أرنتاسي ما بنانا إن الدعاي سنكرين ما هاني وحن الدعاء كلية ما هي وحي دارتهاي عقيدة كدام بايس ووح قارة إنا يتهاي باللور رميسين يه دي وحي قارة مركي سار لغور رمينا يانا إنو شرعيقة سار الكولية يهي باي أبعانتا وحي بلايا يكدعي يوحي آفا يكدعي يوحي إنكار يعقوبة يكودعي إن دليل شرعي اللو باهن يه وإلهي قدر كيس وحيابها إنو كوحي رأي تهي باي أبعانا يسا دي عقيدة ساسا كدام بايسا يوه خلدان توما بنانا ديك الوقت يدي دعاي استوى بنانتا سواش او قدام بايسا وحوليه يهي قف كان يورال كيمته كدو هبين كينا وو قروه مصاص إساوي قنين أيام بكل رياضة وو قايل يهي وو سوبو ده ممير سده إلا او نال كشيدو دريس كونا باكو كعان قف كاس محان كسامينا تو قف كاس ملكة كوادات الله صوحانونيو قفان صلاة باتوكانيني أذكارتي كاري الآخر السنة إيه هردد إيه سيحشد إيه شياطين تلسكي حجاب إيهنا وحان فيلا إيه إني كسي فوقته قو صلاتك فرض كابا ضيعي قفكا وحانون ليه لهين إلهي هو التوبات كانو صلاة دهاتو كادو أذكارتا الآخر استو إيه هبينكي إيه مالنتي إيه ملك الله سيحان إيه هكو دادالو قرآن كي يذكر إلهينا هايسكو أخريو هانا لغو أخريو رياضنا واسد حقايبوضو تنو كلاوا من الشياطين واي تونا اكسنا وحاوي ومن الله تنحنا ومن الشياطين قيبتو سد حادنا واحد مالنتي كو جيرتي وهبينك مسكحا ودي بسعيريا عجل كوي تنو ومن الشياطين شياطين تلهن او قعررو او كمغان غرو دي وح شياطين تسغ حجاب لها يسغ علين لها يا اذكارتي يا توسنان تهانا السميه بان كولا تارين لهين تدبي تونكا سؤالود اي ما انت حلقه انه هانيسا إنتان حلقة عفري طمنا دي سغي مانا إنو وحن كغتري أنا بنقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.